السلام عليكم ورحمة الله. مقعي قوة أنا ماتا ساتيت الكسارتين وحروي أنا دلقة بصدو سريدة سيسم أويلكا أما مع سرادة أبصو مالي غلغوره دد بدن على قيابة إني أركين سيد الوصل ميو مركا واحد نجينا يا ماشي الوشي داي سيد الوشي داي وحكبره يفايدو ينكو دا وإن يركا حدلي دونو مركا لسعضة waxaan amaa soo adin keenay mashiinka yariiska lagu shiiday saliidii oo sisinta marka xagga weelka saxa ku jiray sisinta oo aragtiin warshad yariis iska heystaan makiinad yar inkastoo fiicnaan lahayd inay xogu balaariyaan meesha ay casriyadeeyaan maxaa dhacay way u kal socotaa meel si fiican ugu shaqeynaysay xogu nadiifad lagu yari dadaalo iska qurux badneyd dhinacaas I hope inay wax ka bedeli doonaan wiilasha aad u mahadsan ii ogolaaday inaan ka duubto horta saliid macsarada مؤقتهاي إن وقتي للاستعمال جري دور بقولها صن كهرة تشاينا إنديا الدوين هان واستعمال جرين the queen of the oil اللي جرب بقرة سليدها فإذاين كده حاجة ملك سوكو بكروا أنتي أكسيدنت أو كانسر كهرة قوائل لها إن فيتامين إيه كجرو مقارك حتى عمر سنكرت جركا جي وجيكا غمسات كورك سمايا waxaa ku jira oo aad ugu fiican taa anti inflammatory aan hadii oo infection iyo wax ku haayo way ka caawinaysaa xididdada dhiigga iyo faa'iido badan u leedahay faa'iidada meeshan kusoo koobi karo waa badan tahay marka horta waxa waye way ka faa'iideystaan dadka Soomaaliga oo aad oo isticmaalaan laakiin waxaa ka helay in oo soo jeclaad in aad la soo qaybsado ani markii kowaad oo mashiin lagu shiiday saliidan arkay waay aan waxa laga yaabaa dad badan oo arkin inay jiraan marka saana loo shiido hadda waxa soo xamaleenaya waxay noqonaysaa wasaliidi in musaqashan ratura I don't know laakiin saliid oo ekta hadda marka walaahi waxa ka sii helay marka weelkaas ugu soo shubo oo dhalooyinka lagu shubo so clean qurux caraf waay hadane walaahi meesha inay casriyadeeyaan way wiilashaan iyo dadka kale oo businesskan haysto marka intaas maanta idin la qaybsanayay waxaan rajaynayaa inaa ka heshaan video gaadi aad ka heshaan marka like garay subscribe channel keenna hadii aad hore ugu xirnaayeen suuqa bakaaraha waa idin salaamayaa dadka reer suuqa bakaaraha suuqa ugu waala Soomaaliya waa oo kasoo yaabay waxa laga helaynin walaha marka maasha Allah waa taas anaga halkii la soo gadanay wiilasha aad